madaxweyne ku-xigeenka galmudug maxamed xaashi cabdi oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan galmudug ayaa maanta dib ugu soo laabtay cadaadu kadib markii maalmihii ugu dambeeyey ay magaalada muqdisho u joogeen wadahadalladii natiijo la'aanta ku soo dhammaaday ee dhex maray galmudug iyo ahlu sunna. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka maamulka galmudug xareed cali xareed ayaa sheegay inay dardar gelin doonaan qabsoomidda doorashada madaxweynaha dhowaana ay cadaada imaan doonaan wafuud kala duwan oo doorashada ka qaybgelaysa. Halkan hadda waxaan ugu soo laabanay inaan haddana sidii doorashadii dhici doonto maalinta arbacada ah aan uga wada qayb qaadan lahayn, iyadoo ayna soo gaari doonaan haddii alla yidhaahdo wafdi kale oo xaggii wasaaradda arrimaha gudaha ka socdo. Sidii looga bartay galmudugna waxaan rajaynaynaa inay maaragtay halkaas ka soo baxdo doorasho si cadaalad u dhacday oo maaragtay dadka u tartamayana ay midka kale ku qancaan. Madaxweyne ku-xigeenka galmudug maxamed xaashi cabdi ayaa sheegay inay ka maamul ahaan ka xun yihiin inaan guul laga gaarin wadahadalladii ay doonayeen inay kula heshiiyaan ahlu sunna, isagoona rajo ka muujiyey in doorashada madaxweynaha kadib ay la heshiin doonaan. Runtii sida aad la socotaanba waxaan jirnay magaalada Muqdisho annagu aadna arrimaha dib u heshiisiinta ee ahlu sunna iyo ka dhexeeyay dowlad goboleedka galmudug. Runtii arrimahaas waxay socdeen muddo 22 casho ah. 22 casho runtii waxaa noo socotay shaqo aad iyo aad u adag oo runtii aad maaragtay looga foojignaa nasiib wanaag arrintaas iyada sidii la rabay kuma dhammaan lagumana guulaysan. Laakiin insha allah waxaan rajaynaynaa markii doorashadan ay noo dhammaatay kabacdi in haddana maaragtay dib loo sii ambaqaadi doono. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dowladda federaalka Soomaaliyeed oo hogaminaya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada iyo wasiirada dowlad goboleedka galmudug iyo shacabweynaha galmudug ee maaragtay sugitaankii samirkii ay u samreen arrintaas ayaan maaragtay aad iyo aad ugu mahad celinayaa iyo waqtigii dulqaadkaha ay sameeyeen. Runtii duqaadkaa la sameeyey iyo arrimaha la sameeyeyna waa midda maanta keentay maaragtay libintan aan hadda joogno iyo meeshaan u socono. Waxaana soo gaari doona wufuud kala duwan oo maaragtay annagu hadda ugu soo horeyno oo ka imaan doona dowladda federaalka Soomaaliya ama ka imaan doona international community-ga ama ka imaan doona shacabweynaha reer galmudug. Naana soo gaari doona noogana imaan doono dhammaan degmooyinka kala duwan ee galmudug iyo magaalada Muqdisho intaba. Liibaan Axmed Cabdi, Kalsan TV, Cadaado.